مثلا لندن arrimahaas ayay si weyn u lafa guri doonaan hase aatay inaan barnaamijka bilaabin waxaan jecelahay inaad nala daawataan warbixin kooban oo telefishinku aan idiin sheegay maraykanka uu ku wareystay chris oo isagu ah khabiir maraykana oo isagu ku takhasusay ogaanshiyaha oyalka dunida halka uu ku jiro iyo sida loo helo haddaba ku soo dhawaada warbixintaas kadib ayaanu isku soo noqonaynaa waa tahay daawadayaal waxaanu daawanaynay warbixintii iyadu markaasi ka hadlaysay qaabka soomaaliya uu shidaalka ugu jiro iyo in soomaaliya shidaal ku jiro oo khabiir maraykana uu ka hadlayay haddaba dib ayaan ugu soo noqonaynaa barnaamijkeena caawa waxuu ku saabsan yahay mawduuca khayraadka dalka soomaaliya gaar ahaan shirka ka dhici doona 7 bishan aynu ku jirno oktoobar magaalada london waxaan ku bilaabayaa دكتور زكريا محمود حاج عبدي زكريا كسودو